بسم الله الرحمن الرحيم أصحابي سودة وادا وحنك هاللي هايبو غلايسيميا تاس او اه معنى هيدا ان جيركا بني آدنكا سوك انتس لوغا باحنا اي سكرتا اي هوس وغدعدو على مده قفكا سمركا سلغا اركي وحا كميدا ديدت فرابادان جيركا او قفكي نقضو عدان او كلا قف ديكل آن هاي سو كلا سيدو كلا ان او نقضو qofkaas gaajo badan hayso sidoo kale daal fara badan qofkii oo walaac ama xanaaq iska hayo sidoo kale waxa qofkaas laga arkay wadna garaac fara badan qofkii oo aan waxba tirkiisineynin iyo calaamado kale oo fara badan ayaa lagu arkayaa calaamadaha hadda soo sheegay waxa markii ugu horeysay ee uu ku dhaco ama uu qofkaasi sokorta ay ku yaraato hadiiba uu markiiba iska gaarin qofkaasi waxaa dhacaya calaamadii inay sidii ka darnaadaan qofkii oo dabeecadiisi iyo awoodiisi intaba isbedesho sidoo kale hadalka oo dhibaato oo ka timaado qofkaas hadalka xataa ma karaynin sidoo kale in qofkaasi indhihi barbaleena ay ka timaado qofkaasi hadduu wasaa ku seexo inuu qarow badan la yimaadaba haddii calaamadii waa kasii daraya hadduu qofku weli isgaraanin waxaa dhacaya in qofkaasi uu waayo wax dareenkii oo dhan ama uu ka tago qofkaas uu noqdo qof xiskiisa maqan yahay oo kale sidoo kale in gariir qofkaasi la yimaado uu aada u gariiro maxaa sababa waxaa sababa inta badan waxaa la yiri in sokortii looga baahnaa jirka inta uu u baahnaa uusan helin haddaba maxaa dhacaya hadduusan helin oo maxaa reasonka keenay waa maxay waxaa waaye reasonka keenay inta badan dawooyin ayaa sababa sidoo kale dawada sokorta iyaduna waa sababtaa oo waxa ay keeni karaan in qofka sokorta dawada sokorta qaata ama insuliinka ama kiniini labada miday tahayba in uu iska badiyo qofkaasi kadibna sokorta ee hoos aada u dhacdo waxaa jira waxyaabo qofkaas asagoo sokor qabin ay ku dhici karto inay sokortiisa hoos u dhacdo waxyaabaha waxaa kamid ah in qofkaasi ama cunug ahaado ama qof weyn ahaado dadka kelyaha fariisteen oo kale waxa way u nugul yihiin inay sokortooda dhacdo sidoo kale dawoo kamid a dawooyinka loo qaato malaariyada inna way keeni kartaa in qofkaasi sokorta ay hoos u dhacdo sidoo kale dadka aadka u caba aadka u caba alkohoolka ama khamriga inna sokorta aada u dhacda waxaa jira xanuuno iyagana sababa xanuunadaas waxa weeye dadka beerka ka jiran oo kale dadka beerka ka jiran ama aada u qaba hepatitiska xanuunka la dhaho xanuunkaas uu daran yahay sidoo kale iyo xanuunada beerka qeybo kamid oo ku dhaca sidoo kale qofka infection aada u daran oo qaba keliyaha qofka ka xanuunsan wadnaha dadka qaybtood ka xanuunsan way keeni kartaa in sokortooda ay hoos u dhacdo iyagana sidoo kale dawooyinka qaybtoodna way keeni kartaa inay sokorto aada u dhacdo sidoo kale waxaa jira in qofkaasi uu gaajo isku dilay maalinkii 5 saac ka badan uu waxba qaadanba iyo in insuliinta dawada loo qaato sokorta uu qofkaasi aada u isticmaalay oo kale hormoonada qeybo kamida oo jirka oo aada u yaraada iyadana way sababi kartaa waxyaabaha keeni karto haddii uuna qofkaasi iska daweynin in sokortiisa ee hoos u dhacdo maxaa keeni kara waxaa keeni kara in qofkaasi gariir badan la yimaado kooma galo kadibna dhinto intaasba way keeni kartaa see lagu daweyn karaa aslan waxaa lagu baari karaa inaa haysato qalabka sokorta lagu cabiro waxaa lagu daweyn karaa maalintii waa inaa qaadataa 15 ilaa 20 miligram oo carbohydrate ada cunooyinka fudfudud oo taasoo leh xoogaa sokor ah laakiin ma qaadanaysid haddii aaba sokortaadu ay dhacsan tahay cunooyinka brotein kale ama faatka leh duhunta leh because waxaa laga yaabaaba inay sokor isu bedesho sidoo kale waa inaad 15 daqiiqaba markiiba aada iska cabirto ilaa ay normalka noqonayso oo 70 miligram
أي نقانة يسو إنك بدن أما 3.9 ميلي مول حبت ساعد أنت كوسو قريس وساعدها أياك لدوين أكو عبريس سكرتك سيدو كالي وإن أد سميسا عنوين كس فضفضو دو كالاقفك إنو سقاتي اسكو دلو عنوين كفضفضو دو كالي ومركز تا اسكو عنو يو حيابا كالو كالي سيدو كالاقفك وحاكين كالا هدي مركزو كالي كودا عدو وإنو اسكو تايا إنو قاتو فروتك وحيابا شرابكو كالي صورة دا شرابية دا قيبتو دا يو ملابكو كالي إن لسيو سكرت عادي هاتي بمركز قف كاسي هاي ساعات وقدرين تعالى مدها صوردان سيدو كلا نعنا عدو يالو كلا أسنغنا قف كأفكو والو شبكرا وواليغي قارسين كلا نعنا باسين إسا شرابا سين إسا هادو أدوح معان وقرو كو يال ملب هادو يالو شراب يدان للاد كو جيري كلا أما شراب عادي هادو يالو وح سكر لقف كو مركب واكي قارسة كوس هاتي هذا كقارن حانون كو قف كوما إنو لقلو كدمنا ودينتو أيادي كرتا إنت سنكسو قبل قبلين يا